maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray war saxaafadeed oo kaga hadlayo warqad lagu dhaxarkay baraha ay ku wada xiriiraan bulshada taasi oo ahayd in dib u dhac uu ku yimid bixinta lacago loogu talagalay in la siiyo dhalinyaro ka shaqeynaysey ka qaybgalka ololaha looga hortagayo cudurka safmarka ah ee coronavirus afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa sheegay in warqaddaas ay tahay mid been abuur ah isla markaana uu sheegay in marnaba maamulka gobolka Banaadir aysan matalin Maxamed Raxiim maanta isniin taariikhdan ay ku beegan tahay 12 bisha Oktoobar sanadka 2020 maamulka gobolka Banaadir wuxuu soo saaray war saxaafadeed oo kaga hadlayo qoraal lagu dhaxarkay baraha bulshada oo ku saabsan dib u dhac lacag bixin oo loogu talagalay dhalinyaro ka shaqeysay howlaha la xiriirta ka hortaga iyo xuquuq ururinta saameynta caabuqa COVID-19 ee Muqdisho ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir cadeynayaa in warqadaasi aysan ahayn mid rasmi ah oo matali karta aragtida maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir leeyahay baro rasmi ah oo loo adeegsado faafinta wararka rasmiga ah ee ka soo baxa maamulka si loo sugo dhab ahaanta iyo kalsoonida wararkaasi lagu xaqiijin karo. Wuxuu xilligan maamulka gobolka Banaadir ku guda jiraa xaqiijinta howlqabashada dhalinyarada sharafta mudan ee mar walba ka qayb qaata howlaha horumarinta dalka sida wacyigelinta iyo dibudhiska. Waxuu maamulka xiriir la sameeyey hay-adaha ay khuseeso waxa uuna maamulka uu muujiyey hay-adahaasi ixtiraam iyo wada shaqeyn. Maamulka waxa uu faray ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo maamulada 17 degmo in si degdeg ah u soo dhameystiraan habraacyada iyo qoraalada heshiiseed si loo xaqiijiyo in sida ugu dhow loo siiyo xuquuqdooda ka dhalatay howlaha ay qabteen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ugu mahadcelinayaa hay-adaha UN-ta wada shaqeyntooda iyo iskaashiga wanaagsan ay la leeyihiin dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale wuxuu boogaadinayaa garab istaaga deeq-bixiyaasha Soomaaliya sida EU-da si loo gaaro Soomaaliya oo nabad ah gaartana barwaaqo. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Televishinka City, Muqdisho.